kulan waa calan wanaagsan daawada yelmeel waliba aad joogtaan ku soo dhawaada wararka inaga soo gaaray waddanka Itoobiya iyo xaaladihii u dambi qodobada aynu wararka ku soo qaadan doono diiradana inuu ku saari doono waxa ka mid ah xaaladihii u dambeeyay guud ahaan waddanka Itoobiya dagaalo culus ayaa waxa laga soo sheegayaa dhankaas ee galbeedka Gondar halkaas oo la soo sheegay in dagaalo xoogan ay ka dhaceen 24 saacadoodkii ugu dambeeyay saraakiisha ugu sarreysa Tigrayga oo maanta kulan yeeshay ayaa warbixin ay ka soo saareen waxa ay ku sheegeen in ay go'aan ka soo saareen sidii ay u wadi lahaayeen halgankani kaasoo ah dagaalada ay kula jiraan dawladda dhexe ee Itoobiya waxayna sheegeen in qorshe cusub ay sameeyeen qodobadaas iyo qodobo kale aynu halkani ku faahfaahin doonaa saaxiibyal ku soo dhawaada channelka oo subscribe ino sar lagnay ino sar asxaabtaadana la sii wadaag waa tahay markale soo dhawaada daawadayaal hadii aynu ku bilowno dhankaas iyo galbeedka Gondar waxaa la soo sheegayaa in dagaalo xoogan ay halkaasii ka dhaceen 24 saacadoodkii u dambeeyay waxaa halkaasii laga soo sheegayaa in dagaalo xoogan ay ku dhaxmareen ciidamada militaryga Itoobiya iyo kooxaha TPLF ee weheshanaya OLA halkaasina waxaa ka muuqday in dagaalo xoogan ay ka dhaceen halka dhinaca kalena la sheegayo in dagaaladaasi ay dabarjab weyn ay gaarsiyeen kooxaha TPLF ciidamada militaryga Itoobiya waxaana la arkayaa in halkaasi dagaalada ka dhacay ay qayb ka mid ah difaacyadii ay isaga huleeleen ciidamada TPLF sidoo kale oo walaa halkaasi ka dagaalamay ciidamada militaryga Itoobiya ayaa waxa ay warbixino ay ka soo saareen ay sheegeen in ay halkaasi ay ku jabiyeen kooxaha TPLF sidoo kale ay ka qabsadeen tuulooyin aad u badan sidoo kale dhufeysi ay ka soo saareen ciidamada militaryga Itoobiya ay ka saareen raadada kooxaha TPLF ee dagaalada halkaasi ka socday waxay noo ognahay in qayb ka mid ah furimaha dagaaladu ay ka socdaan uu haatan ba hoggaaminaya ra'iisul wasaare Abiy Ahmed maantana waxa la arkayay mid ka mid ah asagoo ku sugan furimaha hore ee dagaalka halkaasii uu ku hoggaaminayay ciidamo aad u tir badan waxana la arkayaa qaybaha uu Abiy Ahmed ku sugan yahay in ay yihiin dhankaasi magaalada Milli oo haatan bala sheegayo in ay gacanta ku hayaan ciidamada militaryga Itoobiya sidoo kale dagaalada ay dhankaasi Shawarobe iyo Birhanu Bindun magaaladaasi ay u badan yihiin ayna dagaaladaasi ay ka socdaan ee galbeedka Gondar waxana la soo sheegayaa dagaalada halkaasii dabcan ay ka socdo in ay ciidamada militaryga Itoobiya ay ku gacan sareeyaan sidoo kale ay ka toqluuseen kooxaha TPLF ayna ka qabsadeen magaalooyin aad u tir badan dagaalada halkaasii ka socdo waxa ay haatanba noqonayaan dagaaladii ugu xoogana ay TPLF ay kaga adkaani waayeen ciidamada militaryga Itoobiya madama dhankaas iyo gobolka xamaaradu ay si fudud ay u wareegeen magaalooyinka Diseye iyo Kombolja oo hata bayeen la sheegayo in dagaalo goos goos ah ay ka socdaan balse TPLF iyo xulufadoodu waxa ku adkaatay in ay magaalooyin istaraatiiji ah ay ka qabsadaan deegaanka Canfarta sidoo kale ay la wareegeen maadaama Canfartu shacabkeeda iyo sidoo kale ciidamada militaryga Itoobiya oo isweeshanaya ay dagaaladu ay la galeen halka mid ka mid ah wariyaha TPLF la socday uu sheegay in ay adag tahay in sidii gobolka Axmaaradu ay ugu fidmeen TPLF in ay ugu fidmi kareen gobolkare aniraahdeed Canfartu sidoo kale waxa uu yiri dadkani waa dad u bartay dhawaaqa xabada sidoo kale dad guuraya ma ahan oo goobaha ay degan yihiin iyaga ayaa u dagaalamaya oo maqaxaan ayuu yiri taasi ayaa keentay in ay ciidamada Tigrayga ku adkaatay ayuu yiri in ay magaalooyin waaweyn ay ka qabsadaan deegaanka Canfartu hadii aynu laabano dhankani deegaanka Axmaaradu waxa la soo sheegayaa in Kombolja wadooyinka ay taga in ay dagaalo ay ku dhaxmareen dagaaladaas oo la soo sheegayaa in ay dhahayn dagaalo xawli ah balse dagaalo goos goos ay ku dhaxmareen ciidamada militaryga Itoobiya oo halkaasi iyaguna ay kala dagaalamaya kooxaha TPLF ayaa waxa la soo sheegayaa in halkaasi ay ka dhaceen dagaalo goos goos ah balse dagaaladaasi aysan sii xoogaysan sida lagu soo warramay dagaalada halkaas ka dhacay TPLF ayaa la sheegayaa maadaama ay weeraro ay qaadayaan ciidamada militaryga Itoobiya in ay jabiyeen sidoo kale ay
maadaama weerarka TPLF lagu hayo ay tahay dagaalo xoogan ama ay weeraradani ay soo qaadeen ciidamada military ee Ethiopia in ay ku soo qaadaan dhankaasi magaalada Kombolja balse waxa haatan ba isdifaacaya kooxaha TPLF halkaas haysto ee nidaamka military ee Ethiopia waxa la arkayaa in maalinimada shalay u dambeysay ilaa maanta in ay iyagu weerarado bilaawayaan oo ay weeraro ku qaadayaan fadhiisimaha ay TPLF ku leeyihiin dhankaas iyo aan iraahde kooxani aan ilaaha TPLF ee wixii weerarkaasi ka soo kordhay halkan ay idin kula wadaagayna bal hadii aynu u laabano afayeenka TPLF Taajo Frida ayaa maanta waxa uu sheegay in iyaga iyo saraakiisha ugu sarreysa Tigrayga ay kulmeen kaasoo ay kulankaas lagu arinsanayo in ay waji kale u yeelan dagaalada ay kula jiraan militaryga Ethiopia oo dawladda dhexe waxaana sheegay in ay go'aankii ugu adka ay gaadheen waxa uu sheegay in dagaalada haatan ba bilaabani doona ayuu yiri in ay waji cusub ay bilaabani doonaan sidoo kale aynu kala hortagi doono ciidamada militaryga Ethiopia gadaa jiray dhahalkiisa waxa uu ku sii daray waxaynu asteenay in aynu qaabka ama habka haatan ba aan dagaalkaan u wadno in aynu wax ka bedelno sidoo kale aynu la iimaano ayuu yiri qorsho cusub go'aankaasina waa inuu saxiixinay kadib markii ay arkeen in Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed uu hoggaanka ciidamada qaar ama furimaha hore dagaalka uu ku sugan yahay ayaa ayaguna waxa ay ku tashteen in dagaalada ee haatan ba ay kula jiraan ama wqooyiga Ethiopia ay ka wadaan in ay waji cusub u sameeyaan waxaa la arkay ciidamada militaryga Ethiopia oo weerar soo qaaday halka meen kooxaha TPLF ciidamadoodu ay qaadi jireen weerarada aadka ugu culus balse haatan bashirka ay yeesheen saraakiishani ugu sareysa Tigray ku yeesheen magaalada Makale ayaa waxa la sheegayaa in ay ka soo saareen go'aan sidoo kale goobaha ay ku dagaalamayaan ama qariirada ay ku sawiran tahay ayaa la arkay iyagoo soo dhigaya in baraha bulshada kana arinsanaya qaabkii ay dagaaladani u wajihi lahaayeen ama wax uga bedeli lahaayeen maadaama la arkayo in ciidamada militaryga Ethiopia ay u soo dhigteen sidii weerar ay u qaadi lahaayeen halka dawladda dhexe ay juhdi ku bixinayso sidii ay guud ahaanba deegaanada ay haatan ba TPLF ay haysto ay kaga saari lahaayeen balse wararkani maanta ka soo baxay ayaa waxa uu yiri waxa ay wax ka bedeli doonaan sidoo Gatajo Rida u dhigay afhayeenka in aan wax ka bedeli doona ama guud ahaanba dagaalada haatan ba Ethiopia ayaa waxay noqon doontaa ayuu yiri in farikama qodna oo ah in halkaas uu kala jeedo in ay dagaaladu isbedelo weyn ku sameeyni doonaan sidoo kale ay bilaabi doonaan sidii ay goobaha ay haatan ku sugan yihiin ama weeraradani ay soo qaadayaan ay saga xakameyn lahayn haatan la joogo Tigrayga ayaa difaaci ku jira halka ay ciidamada militaryga Ethiopia ay ku jirjireen difaaci ama isdifaacid ay ku jirjireen maadaama ay u bedeleen weeraro in ay qaadaan weeraradan ayaa la arkay kadib markii Abiy Ahmed uu halkaas tagay in lana arkay fagaaro uu kula hadlay ciidamada aad u tiri badan kuwaasoo uu kula ahaa in ay weerarada qaadaan sidoo kale Tigrayga ay ka masaafuriyeen guud ahaan meelaha ay haystaan waxa ay saaxiibeyaal intaas ayaynu ku soo gabagabeynayna war waxaynu idin kaga haynay guud ahaan wadanka Ethiopia intan warkan war lamid aan kulmi doono assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh